بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhawaan gudoomiyay shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. shirkaasi waxa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dawladda ah. waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan kadibna ay lacagahaas u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyay waxa uu sheegay in la dardargelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta qawaariijta isla markaana dawladdu ay tallaabooyin adag qaadayso arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. madaxweynuhu waxa kale uu faray hay'adaha amniga ee kala duwan in ay dardargeliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada isla markaana lacagaha baadda ah ee qawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka xilliyo kala duwan laga hortago. dagaalka qawaariijta oo uu sheegay madaxweynaha in 3 qaybood uu ka kooban yahay qaybahaas oo kala dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee qawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dawladdu si weyn ugu guuleysatay haatana loo baahan yahay in la dardargeliyo in dawladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi qawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dawladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaasi ku maalgeliyaan falalka argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan. digniinta uu soo jeediyay madaxweynaha waa mid ku socota dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ha noqdaan ganacsatada oo inta badan ay qawaariijtu u hanjabaan in ay lacago baada ka qaataan. sidii hore ayaa haddana loo faray shacabka in ay xogta ula wadaagaan laamaha amniga isla markaana si buuxda ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dawladda si looga guuleysto qawaariijta waddankana uu cagta u saaro arrimaha horumarinta sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. madaxweynaha waxa kale uu ku booriyay dhammaanba ganacsatada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga isla markaana ay iska xaqiijiyaan in aan hay'adahooda loo isticmaalin in loogu soo dhex dhuunto oo markaasi qawaariijtu u isticmaalaan meel ay ku daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. hay'adda Namlek oo iyadu ah hay'adda qaabilsan la dagaalanka lacagaha lacag dhaqista ay qawaariij inta badan isticmaasho ayaa iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda ayaa iyagu si dhow ula shaqeyn doona dhammaanba hay'adaha kale ee qaabilsan arrimahaasi si looga hortago lacagaha baadda ah ee qawaariijtu inta badan ka qaadaan shacabka. waxaa mar kale shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in sidii hore ula shaqeynayeen dawladda ay meeshaas ka sii wadaan. guulaha laga gaaray dagaalka qawaariijtana qayb ahaan uu ka yimid xakamaynta amaba joojinta ilaha qawaariijtu ay ka helaan lacagahaasi baadda ah. marka maadaama haatan lagu jiro gabagabadii sanadka isla markaana ay dhici karto in qawaariijtu ay weli ku sii hamiyaan in ay lacago baada ka qaadaan shacabka, waxaa la farayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dabanadaasi ay qawaariijtu ka shaqeynayaan ama maleegayaan in ay ka hortagaan oo ay dawladda si dhow ula shaqeeyaan. dhammaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha kale maaliyadda iyaguna waxa ay si dhow uga shaqeyn doonaan ama keeni doonaan tallaabooyin degdeg wax looga qabanayo ciddii markaasi ku lug yeelata in ay taageerayso argagixisada ama bay xog siinayso.